waxaa gubanaya qaybo ka mid a suuqa dhexe magaalada Hargeysa. Khasaare weyn baa muuqda, meeradahana dadku ku socdaa, meelo ay dadku isku ku galaana way waayeen. dadka cusub ee kusoo guuray tabintan tooska magaalada Hargeysa, waxa weeyaan suuqii dhexe magaalada Hargeysa ayaa gubanaya cawada qabsaday. Ilaa haddana ma jirto wax weli muuqda in qol la qabay. Thank you.
waxa gubanaya qayb ka mid ah suuq weyn ee magaalada Hargeysa ee dib weyn baana ka qarxay dabkuna had muuqataa inuu dabku sii kordhayo oo qaybo cusub oo magaalada u gaadhayo Allaah raxmaanka u sahlo dadka ganacsatada ah ee halkan oo caawa hantidooda ku baaqday sidoo kale waxaa cusub mudan in caawa ateenka shirkadda Talasoon iyo shirkadaha kaleba uu aad u xun yahay marka isgaarsiinta ku dheer oo aad u yar adag tahay ciidamada dabdamisku weli waxay garan leeyihiin ama waxay baadigoobayaan meelihii ay ka soo geli lahaayeen dabkan waxaana muuqata inuu dabku ku sii fidaayo qaybo waaweyn oo suuqa ah sidoo kale daawadayaal waxaa muuqata inuu iminka aad u sii dulkaayo dabka halkan ka socdaa xaggii wuxuu soo dhawaaday laamida ee fuqaqa waaweyni ku walaayeen الله سبحانه وتعالى دركنا ودرجارو دركنا وما ذاك بخيل فوق وسط فوق ورزمة فوق الشجرة الله بلا حلقان بلا حلقان بلا جيت الله الله ولا جد بيه الله شو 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 كان إيه اللي يربونا طاقنا صوت عشان هذا طاق لما اجيب انا الدور خلي كده واحد دي مو يلا يا الله عارف والله واحد مش عشان بعد بسم الله الرحمن الرحيم قولي كده مع بعض حبيبي مرضى بس خدام هو اللي جاي قول لي مش هيجي ده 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 ايوه تمام انا بقى هذا هي هذا هذا مرتب صوت انا كان مرتب صوت مش قادر يجيب لي كان ما عارف ما هو ها هو يربط الخطيبو